خطر انتهي لك بين وكاني كران حلقة سنغال اي عاو عيارتها اي لا عياري دوان تو حلقة انا صوماليا تو دويتو مجرده سنغال وارتو ارق دادير ويان حلقة كالي لمسينا وانا ارق رونتي كبداها دادير ادو عيارا كروس كاو كالي مدح لمقة بدان ورونهان وحي ادي ادو غا عياران بالاش ساري لبدا بالو سبنكا يكوي تبنكا ادي اد بيوتش العيان marka waxaan sheegay u sheegaya xulka Soomaaliya in labada baarood aad u adkeeyaan rag adagna ay dhigan runahan ragani in waa labadii xul ay la soo ciyaareen ee Soomaaliya la soo ciyaartay way ka adag yihiin runta ma kala soo sheego waa rag runtii aad iyo aad u dhisan weeyaan laakiin insha Allah xarajeenaya inaan ka badino waxaanay khatar u leeyihiin ciyaarto khatara oo kaptana ninkaas aad arkaysan number 10 buu xulay yahay waa kaptankii weeyaan Algeria laba gool buu ka dhaliyay record iyo gool madaxa waana nin halis badan weeyaan aad iyo aad waana ninka kaliya maanta weerarka hadii wax laga yaabo inay fadhiisiyaan ba oo ay u dhigtaan ciyaarta dambe ay baxeen waxaana kale ay leeyihiin halisa goolhayaha u ciyaara Senegal oo goolhaye aad iyo aad u halis badan isaga laftirkiisu ilaa hadan labada ciyaarood ciyaareen wax gool laga ma dhalin ciyaarta hore goolan ever bi ku badiyay ciyaarta mar saddexan ever wax gool laga dhaliyay habayara tim jirto waxaan eegna ciyaarahi ciyaareen waxyaaba qaab kamid ah sida ay u ciyaareen ciyaartan gudagalina ragu sida fardaha u yaacayaan horta warag sida fardaha u cararaya oo aad u dheereenaya Algeria runtii way daaliyeen sida marba labada baal ay uga cararayeen waana rag dheer runtii halis badan madaxa ee goolkii uu ka dhaliyeen boqolkiiba sideetan waxay ka ciyaarayaan waa madax crosska weeyaan kubaddii qabtaan baa ninka baasha intay turaan ninka baasha noo soo crossiyoon tan waxaad arkaysaa iyagoo ama sigay ama birta dul mariyay ama gooliyo qabtay kaana waa markii rikoodaha lagu galay rikoodaha markii lagu galay weeyaan uu dhaliyay kaptanka Amara Diouf ayaa la dhahaa Amara Diouf waa ciyaartooga kaliya isku halleenayaan waa nin halis badan weeyaan runtii goolkaasna waa goolkii saddexaad weeyaan goolkii koowaad baa ka maqan uu aan ka soo jaray runtii xulku waa